marka anuu waxaan u arkaa in ay tahay kala taga ummada Soomaaliyeed sharaxada madaxweynaha hore ee Soomaaliya waxa Cabdullaahi Farmaajo qof walba waa ogyahay xilibaan kasta waa ogyahay isim kasta waa ogyahay siyaasi kasta waa ogyahay in shacabku boqolkiiba boqol Farmaajo taageersan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xal shaaciyay markii ugu horeysay inuu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku sheegay in isu sharaxidiisu ay ka dambeysay kadib codsi uga yimid shacabka Soomaaliyeed haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan in mar kale isu sharax xilka madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii aan ka hadlo sharaxida madaxweyne Farmaajo waxaan farmaajo waxa ka sharaxtaankiisa caqabad inuu ku yahay maanta yani Soomaali iyo casri kale joogo sababtoo ah shakhsi jecel maaha federalismka shanti sano uu joogay waa laga dareemi karaa yani si uu la dagaalamayo istaajada ama burburinta istaajada uu ka shaqeynayay wala dhigi karo xukuumadiisu ama hoggaamintiisu shaqada ugu badneed uu qabtay oo yani culays ku baa oo saaray inuu istaajada meesh ka saaro waana article kamid ah dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo heshiiska ay Soomaali ku heshiisay in federalismu dalku noqdo markuu dalku federaalis noqdo waxa la helayaa maamulka dadajin si loo fududeeyo adeegyada dawladda loona gaarsiiyo baahiyaha deegaanada meel kasta ay joogaan hoggaamiyahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajana maanta waa shaqsi ka soo horjeeda arrinta federaalismka waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo Ilaahay wax ka baryeynaa inuu noo soo celiyo guul Farmaajo guul waxaa la og yahay qof kasta oo la wareysto Soomaaliya boqolkiiba 99 marka la yiraahdo boqolkiiba 1 percentage-ka dan leh oo dan khaas leh baa dhahda Farmaajo wax ma qaban iyo Farmaajo waxa weeye in hal iska bedelo laakiin 99% shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay raacsan yihiin oo taageersan yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagay doonayaan inuu soo noqdo isagay doonayaan inuu xukumo 5 sano soo socota iyo 10 sano ka sii dambeeyaba bliis waxaan ka codsanayaa waa ku celinaya xildhibaanada inay wareystaan xildhibaanka saaruurtiisa iyo xaaskiisa inuu weydiiyo yaan dalka u dooranaa intaas ay jawaabeedu ku fiican marka anuu waxaan u arkaa in ay tahay kala taga ummada Soomaaliyeed sharaxada madaxweynaha hore ee Soomaaliya waxa Cabdullaahi Farmaajo anuu waxaan u arkaa dib u doorashada Farmaajo inay wax saxan oo la rabo ay tahay ma garatay oo de arinta dab Soomaaliya mustaqbal iyo wax walba waa hadafna waa de aan madaxweyne kale oo Soomaaliya haga karaamad meel saari karaan uu san jirin haday ciidan noqoto haday dib umad dib soo celin dambe noqoto meel kasto aan ku xirxireyna oo meel kasto wax naga jireen Farmaajo waa nin soo celiya wadanka wax nooga qaban kara ciidan iyo dib u dhisiyo mar walba anagu hadaan xilibaananahay waxaan u siin lahayn codkayga Farmaajo Farmaajo waa nin wadani ah xilka madaxweynada inaan ku soo naqdo anaga taas waxaan balyeelinaa inuu soo laabto madaxweynaha Farmaajo waa guul waxaa loo baahan yahay hoggaamiye karti leh dalyaqaana dalka isku wadi kara leh aragti fog mission iyo fishin leh dulqaad leh ciidamada dhisideedii si wadi kara wadanka iyo dalkan anfici kara Cabdiqani Boos SBC Boosaaso ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan taa 2022 ee appka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil ka mid noqo kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtag #brochadismile markasta oo aad lacag ka dirto appka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil wax khidmad ah lagama qaadi doono